السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كلنت وناكس ومع احمد درير اي شبكه افلح كمبيوتر دوت كوم او اه شبكه لغو برتو دمان ما دوينك كمبيوتر ساينس كا اي لغه انجليش كا او كبحا اف سومالي كورس كا وحليدا فيلمورا فيديو اديتين و هو كميدي هاي كورسوين كا ما دوينك كبحا شبكه خاصه قيبت ملتي ميديا خاصه قيبت فيديو اديتين كا و هو لميدي هاي برامج دا كلي اي فيديو اديتين كا لغو سميه اما مقالده خليغا ديارنسو ان لغو جرجرا لغو هبي عودك لغا بدرو كواليتي كود لغو هاجيتي باكغراوند كلا لغا بدلو غودهان فيديو ديتك ام يو ماركات موقال صحيصو ايو اودبا ان لغو سميهو سيدا ادوبي ان بريمير فيديو ايديتينغ سيدا سوني فيجاس ان سيدا بينيكول ايو دمان كو لاميدكا او ايغونا ان شاء الله ايغو دوبان اد كهليسو شبكدا اوكي 10 كو 10 كواد وحن كو اركي دونا برنامجكا ان وجيغيسا كواد ان ايو سيدا لو سوديجيو اي كمبيوتر كا دوغو دوبا سو دين كديبنا هلكان اينو كبلاوي دونا عشرada kale marka kusoo dhawow aynu bilowno okay what the hi and barnaamijka marka soo dejinayso waxa tagaysa ama booqanaysa and website ka leeyahay filmora and .wondershare.com so wondershare waxa weeyaan waa company ga iskale and software ka page kan buu geeyay marka qayb trial nu leeyahay free and hadda gadanaysa marka buy ayaa oranaysa halkan تراهد هالكن سيكشو يقولي free download هذا الأرض التهاي بدون سنة براكتيكا ريسانا free download كان أيات قصة مين كرتا وسود تشين كريسا أدي كلنا واحد قدرنا إيسا هذا قدرنا صراحة تعمل زبطنكا and buy كدينا options كلك جدسن أيك سينا يا هذا هالسنة أوبانتا فرتم دولار lifetime هذا أوبانتا سك around لحدن دولار لكن رنتي هو برامج add يا add one action مركا أت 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 سود تشيسو وات كدو إيسا دا قدر بخصوص صاري next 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 بضرنا سا marka ku duubto wuxuu ku soo saaraya icon kan halka ay ku qoran tahay Wondershare Filmora 9 oo la 9 kan waa midka aynu duubayno waa barnaamijka in 1 battery 2 battery saaso kale 8 backan ka horeeyo waa version kale laakin in kan marayo sanadka 2019 kan duubano waa Filmora 9 kadibna waa daareysa marka daartana waa sugeysa si uu u soo furmo marka ugu horeeya oo marka uu soo furo wuxuu ku geeynayaa daaqada tan hadduu ka yiri duwan yahay oo daaqadii hore ee fashionadii hore daaqadan oo kale way kaga duwanay laakiin meel waa isku mid daaqadan uu ku geeyay halka oo kale wuxuu ku soo saarayaa barnaamijyada ugu dambeeyay ee aad ku shaqeynaysaa muqaalada ugu dambeeyay aad ku shaqeynaysay laakiin meesha muhiimka waa in aan bidixda in halka wuxuu ku leeyahay new project baa rabtaa ana daaqad cusub inaad bilowdo ama barnaamij cusub mise barnaamij hore ayaad soo furaysaa intaad taas sameyn halka wuxuu ka dooranaysaa ee waxa la yiraahdo project aspect ratio oo ah daaqadu qaabka u soo baxayso ee 16:9 waxa weeye waa wide screen waa daaqada ugu weyn ee computerada iyo maxaa la yiraahdaa smartphones ku ay isticmaalaan Instagram 101 waxa weeye waa Instagram video muuqaal lagu talagalay kale ee 916 waa daaqad taagan okay waxa uu taagan standard waa midda meel dhaxaadka cinema wa mid iyadu waxa weeyaan aad u ballaaran tahay khaasatan wudiskada ay aad u dheer ta ugu fiican ee devices ka ugu badan ay ku shaqeeyo wide screen ka ka taas uma doorana kadibna waxa taabanaysa new project kadibna new project markuu ku atraahdo wuxuu ku geynaya marka barnaamijka ayuu soo furaya barnaamijka markuu soo furo marka wuxuu ku geynaya daaqada ugu horeysa ee isku soo eegaysa ama wajiga hore ee barnaamijka wajiga hore ee barnaamijka inta badan video editing hadda hore u saaragtay barnaamijyada kale soo aragtay wax badan kama duwana meel uu qaybsan yahay saddex qaybood qaybtan waa meesha aad ka soo gelinayso media files-ka media files waxa uu jeedaa waa sawiradii muuqaaladii wixii la mid ah waa meesha aad ka soo gelisay isla markaana ay soo geliyaan halkan intan madow ee qaybtan sare waa playback ama meesha aad video-ga aad ku daareyso oo u ku ciyaarayo sidoo kale xaggan hoosena waa timeline-ka waa meesha ugu badan ee shaqadu ka dhacayso isla markaana runtii shaqadeen ugu badan ay ka dhici doonto waa meesha editing-ku ka dhaco aad muuqaalka ku jarjarayno ku saxayno waxyaabo fara badan aynu kaga bedelayno haddaad fiirisa xagga ugu sarreysa waa menu-ka file edit tools view export iyo help file-ka haddaad fiirisa waxyaabo fara badan baa ku jira new project baa ku jira oo markaad aad sameynayso project cusub ama barnaamij cusub so halkan markaad fiiriso waa kuwa kii aan soo dooranay wide screen ku ahaa waa inagii wajiga hore ku soo arkaynay in halkana waad ka bedeli kartaa isla markaana waad ka arki kartaa halkan waa open project markaad doonaysaa project soo furto in recent project markaad soo furayso project-yadii ugu dambeeyay aad ku shaqeynayso kuwana dhawaan project-yadii ugu dambeeyay
aan ku shaqeynayo in media import media waxa weeye marka soo gelinayso media media marka aad maqasho waa cod ama sawir ama video ama animation ayaa waxa la yiraahdaa media so marka soo gelinayso media files and folder marka soo gelinayso camerada ama phone-ka telefoon marka soo qaadso waxa la mida halka kale download marka ka soo dejinayso toos waxa uga soo deji kartaa videoga ee Facebook ayaa toos uga soo deji kartaa ama Instagram-ka halkan waa recent media and ku ugu dambeeyay oo kale haddii fiirso and meesha la yiraahdo and edit yar qayb far badan ba ku jira marka wax saxayso cut key oo kale copy key paste key delete key waxa far badan tools naha ku jira iyana sidoo kale and qayb kale ayaa ku jira oo ay ka mid tahay import iyo import ka haddii marka soo gelinayso import halkan way ku jirtaa export waa marka aad video gi dhameeyso ee aad daabacayso ama publish gareynayso and waxaan bilaabnaa horta halkan hadaan fiirino een marka aynu soo gelinayno een muqaal ama sawir ama cod wax kastoo soo gelinayso halkan ayaa taabanaysa marka ugu horeysa waana inuu ku taagan yahay qaybta media dhinacan haduu taagan yahay halka uu joogo qaybta media ga tagaysa kadibna waxaan horeynaa import waxaan rabaa inaan soo geliyo and dhowr muqaal ayaan rabaa inaan soo geliyo so just import marka aad daaqad ku geynay kadibna waxaad raadinaysa folder-ki ay kuugu jiray ee maxaa la yiraahdaa kuugu jiray muqaalada ay kuugu jiraan oo kale folder la yiraahdo Filmora video editor ayaa ku shaqeynaya kadibna halkaas ayaan ka soo raraya halka marka aad joogsad u jeedo imika waxaan soo gelinay dhowr muqaal ayaan soo gelinay mid ka mid ah haddii doonis inaad halkan keento just dul istaagaysa plus button runaysa kadibna waxaad runaysa match media kadibna wuxuu ku geynaya marka muqaalkii sad u jeedo uu soo raray oo wuxuu keenay timeline-ka so timeline-ka oo iman doona waa meesha ugu badan aan ku shaqeyn doono laakiin meesha aan hadda maxaa la yiraahday aan rabay oo kaliya waxa weeye waa interface-ka inaan fahano ama wajiga hore ee barnaamijka simple waxaan aragnay marka muqaalkan ama wixii aad saad u sameyn lahayd import aad u soo gelin lahayd muqaalo ama sawiro iyo wixii la mid ah okay waan u tagi doonaa halkana een haddii fiirno still interface ka qaybtaas marka waa media iyo qaabka aad soo gelin karayso video halkan aad ka daareysa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kulanti wanaagsan ku soo dhawow shabakada aflaxcomputer.com oo ah shabakada okay and halka markan joogno marka sidoo kale hadaan ku laabto qaybta tan sare waa qaybaha ugu badan ee muqaalka markaynu saxayna wax ka bedelan aynu isticmaalayno een halkan oo kale media waan aragnay waxa ku xiga audio audio ga waa meesha aad codka kaga darayso ama aad codka ka soo gelinayso runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay so codkan oo kale waxa weeye ka soo qaadashay codki halka waxa jira kuwa caadiya iyo kuwa u baahan in soo download just download bar onaysa waa soo gelinaysa kuwa halkan ku jira oo dhan waa muqaalada iyo codadka mid ka mid oo kale hadaan daaro just clip wasiinaysa kadibna wuu daarmayaa codkaasi music xasi u badan yihiin halka waa meelaha codadka aad kaga darayso mid ka mid ah hadaan rabaa inaan kusoo daro waan soo qaadaysa codka kadibna host baad geynaysaa oo basically sad ujeedo then codkii iyo videogii hal mar ayuu wada ciyaaraya qaybta ku xigta waa titleska waa ciwaanada iyo qoraalada lugaad ku darayso ee muuqaalkaaga runtii aad iyo aad bay u tiro badan yihiin halka markaad fiiriso wuxuu ku siinayaa almost 137 nashqadood ayaa ku jira halkan sad ujeedo all markaan taabto mid markaad click siiso waxa weeye wuxuu ku tusayaa qoraal nooca kana miyaad doonaysaa inaad ku darto waxaad ku dari kartaa mid sidoo kale noocana mid sidoo kale nooca kana kano kale aad ku dari kartaa mid kastoo aad click siiso wuxuu ku tusayaa briefigiisa qoraalkani intaadan ku darin sideebu usoo baxayaa kano kale haddaad taabato qaabkan usoo baxayaa kano kale aad ku dari karaysaa waxaad ku dari kartaa maxalida kano kale waxaan ku dari karaysaa kano kale aad iyo aad bay u tiro badan yihiin titleska ama qoraalada ama ciwaanada aad muuqaalkaaga ku dari karto intaas oo nashqad oo ku diyaarsan ayaad mid dooranaysaa kadibna qoraalkan baad ku bedelaysaa simbali nashqada kuna waa nashqadii markaad nashqada doorato waxaad ku bedelaysaa qoraalka marka aad doonaysay okay kuwan waa kuwa kale saad ujeedo mid walba insha allah meeshooda ayaan ugu tegi doonaa so kuwan oo dhan marka qoraalada halkan oo kale categoriga ka dooran karaysaa wax titleska khaas ku saabsan wax ku saabsan subtitles okay subtitles waa qoraalka inta badan hoos ka soo baxa saas oo kale waliya subtitles halkan waa meesha aynu kaga dari doono wax kasta oo ku saabsan qoraal ku saabsan isla markaana aynu u edit karayn doono qaybta ku xigta waa transitioniska waxa weeyaan waa video qaabka uu soo baxayo tusaale oo kale bilowgiisa oo kale iyo maxaa la yiraahdaa wixii la mid ah soo kale imika waxaan oonaya bilowgiisa
فيديو كان ترانسيشن باسيني تاكنا كان دينا سادوشيدو ان ميت كلا حدود كان لكتو ان اسنا سادوشيدو وطعون نقونا يا محان فرداي ان هذا ميت كلا ان كان لكنا سادوشيدو حدنا نشق الديوان بدل حال كان مركا وحسنا وحقود السنية هونتي وبقول سيديتن وقلت الطبعتن ايه سيديت باكو جرسات هالكا وشيدو ان حال كان اتكا سيحش كرانيسا قار واتسو دولو كرانيسا وحويا وحقود السنية ترانسيشن كرونتي اد بوغو في عين مركز ترانسيشن كوحويا ولماذا مقالكم مركو بلاما يقافو صوب حي دور مقال مركز تشولان مركو بدي بحي قافو بحي ككلو اسو قليو اد او قرحن سوي اي رحلي ذا ترانسيشنز قيب تكو حكتو افكتس افكتس كرونتي هو مهم ان فيديو واحد كاليك كرتا افكتس كاليك كديسان اوكي كانو كل هذا دورتو وان نشقات سادو تشيدو سو ان فيديو كان هذا تشيدو ناك تاركا مقطة و برامج كلا صوت لكن مقال كاكو سانا اصوا بحيا سو كالر كيبا بدليسا نميك وقت سادو تشيدو كالر كي قيب كالر كاليكي كانا دورانا سا قاب كانو نقونيا كانا دورانا سا فريم بيت وقلينا سا كانا دورانا سا waxaad ka dhigi kartaa sidoo jeedo qaab kan oo kale dhamaan effectsku waxa weeyaan halkani ku jira waxaan ku tusinayaa runtii ku siinaya effects ama saameyn runtii aad u farabad effectsku waxa weeyaan waa duq qaabka u jeedo marka saameynta aad bedelayso muqaalka colorkiisa kale aad ku darayso waxyaabo farabadan marka already way iska wada diyaarsan yihiin waxa weeyaan waad isticmaalaysa oo kaliya effects runtii aad iyo aad u tirabadan أي halkan ku jira oo maxan kala ku siinaya elements kana runtii yana waa muhiim elements ka hawayaan waxbaad ku dareysa and elements ka ashyaabaad ku dareysa falaaraha soo kale in qoraalo oo kale kusan kale kana kala soo qaad xanaya ee waan ku daraya karo kala duwa download u soo dejinay sadu jeedo ku ay download ku qoranta u soo dejinay markuu soo dejiyo ku daro balan fiiriyo sadu jeedo hadda u soo dejiyay een imi ka waxaan ku daray hadan fiidiyowgii play gareeyo ama aynu daarno tukrantu wanaagsan ku soo dhawow shabakada aflaxcomputer.com okay een waa qoraalkan oo kale xayaysiinta kale wax noocaas ayaa loo isticmaalaa een waxaad ku dari kartaa tusaale ahaan oo kale een kor hadaad fiiriso kanaan ku dari karaysaa luqadda ingiliishka iyo maadooyinka computer science kaasina ku dari marka elementsna kuwan ayaa liyada runtii aad bay u tiro badan yahay qaybta hadaad fiiriso een halkan waxa ku galaya waa delete marka doonaysana video delete garaato kan aan hadda soo galiyay ama elementiga aan doonayo inaan delete gareeyo ama tirtiro een buttonka delete ayaan taamanay kadib uu tirtiraya kana taamanaysa delete ba taamanaysa halkan oo kale waa markaan jajarayno maqaska aan isticmaali doono in qaybta interview qaybta hadaad fiiriso geeska kan wuxuu qaybsanayaa laba qaybood qaybta sare ay video iconka video ku qoran yahay waa qaybaha uu video ku soo galiyo qaybta hoose ee maxalliyada iconka ama sawirka codku ku qorayna waa meesha uu codku soo galiyo codka wixii cod aynu gelino hoos ayuu gelayaa ama hoos ayuu istaagayaa waxaan jeclahay marka intaas inay ku filan tahay overview ku saabsan ama wejiga hore ee barnaamijka insha allah casharkan xiga ayaan toos u bilaabi doonaa sidee muuqaal loo soo geliya isla markaana loo jarjaraa oo muuqaalka intii aadan rabin aad iska jari kartaa isla markaana aad video editing aad u samayn kartaa ama aad u samayn aad u habayn karaysaa waxaan jeclahay inaad casharka fahantay insha allah ila soo casharka xiga bye bye